مانتا جبلان وحي حريسي لبسانو وحي مدحوينها وفرماها وفدي دولد وحي شرف لعكوه إن مقالو يكي نبضا أها أي مانتا نبضا هين وسيرك وحلو أنسحينا أيو أمر لو دارنا أيو حوا إن البرلمان كوقنا عسيها إن القف كان هرتحيل كقبنكر qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo shir jiraad ku qabtay afafka hore ee xarunta ay ku jiraan xildhibaanada golaha shacabka ee fil Hargeysa Muqdisho ayaa waxay eedeymo culus u jeediyeen madaxtooyada Soomaaliya iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Hamze xildhibaanadan ayaa soo jeediyay in madaxweyne Xasan Sheekh looga baahan yahay inuu hagaajiyo hannaanka siyaasadeed ee uu dalka ku hagayo loona baahan yahay in uu siyaasadiisa qaybiyo waxana ay hoosta ka xariiqeen in madaxweynaha uu sameeyay siyaasad u gaar ah hase yeeshee aanay ka taligelin madaxda dowlad goboleedyada si gaar ah maamulka Puntland magaalada Baladweyne inuu ka jiro amni darro xun oo la gaaray in aan qofka markuu banaanka aadayo oo taleefankiisa uu san qaadan karin taasna waxay sharaf dac ku tahay dowladda waxa sharaf dac ku ah in magaalooyinkii nabada ahaa ay maanta nabad ahayn dadkii waxa laga dhigay mid la dilo mid la dhaawaco iyo mid habeenkii gurigiisa loogu dhaco diyaaradu qaatay dhufeysyadu galay dagaalku hoggaaminayay shabaab aan dagaalamayaab la maanta Jubaland waxay xoreysay laba sano wixii madaxweynaha uu furmaha u fadhiyay wax taageero ah oo dawladda laga hayo oo ah maxaa la dhihi jiray cad ilaa hadda ma jirto halkaasii waxa ka cad marka war shabaab kala la dagaalamayo ma deegaano gooni ah lagala dagaalamayo masa shabaabka waxa la rabaa dalka Soomaaliya in laga xoreeyo su'aashaasi madaxweynaha iyo xukuumadda la rabaa inay ka jawaabto waxaan filayaa jawaab cad ilaa hadda inaysan u hayn wax taageero ah oo Jubaland ka gaaray dawladda ilaa hadda ma jirto taasna kor iyo hoosna waa u leena waxaan leeyahay haddii shabaab dagaalkiisu uu daacad ka yahay dawladda dadka la dagaalamay ee deegaanada ku xoreeyay ee waxa weeye dhaawacoodu meel walba u daasan yahay ee waxa weeye hubka iyo wasaaradda u baahan dawladda ha aragto hana garab istaago ajendaha nin kasta oo muxuu ahaa saxaafi oo halkan taagan ajendihii shal nool soo diray ha akhriyo hana fiiriyo waa hal sii socoshadii dood bas ajenda kale ma jir markii xildhibaan la dhaarinayo markii muxuu ahaa ajendaha qodob kale lagu daray intaba waxaa loo baahan yahay asagana waa cusan karaa oo shahaadmadu waa cusan karaa muxuu ahaa 10 xildhibaan nuwaa keeni kartaa ajendahan waxaa lagu daro waxaa lagu koriyo waa idhi karaa laakiin in the kacabir uu nugu horkeeno wasiiro la dhaarinay oo ajendaha aan ku jirin oo aan fiirin CV-gooda muxuu yahay waxaasoo dhan wasiirka waxa loo ansixinayo ama loo dhaarinayo waxa waaye in baarlamaanku ku qanacsan yahay in qofkan horta xilka qaban karo haba yaanba la gaarinba inuu ku qanacsanahay in xilka qaban karo yaan ku gaarin laakiin in ajendihii lagu soo diri waayo baarlamaan weynihiina la horkeeno taas waa qeyro sharci shaqaadmadooda mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa ugu digaynaa baarlamaankan golo asaga leeyahay ma ahayn sida ay tahay ee sharciga ee saaku soo wada hadal inaad ku dhaqday waxay jira hadda koor ee madaxweyne maxamed siyaad barre wuxuu tagay Washington 80-meed reegana madaxweynaha marka dhowr gobol uu tago la soo wareejiyey habeenkii wuxuu la kulmay bulshada Soomaalida meesha joogta wuxuu ku yiri habeenka ma hurudna waaga noo bariya dhib badan aan ku jirnaa talooyin aroorinaa in reer waqooyiga meesha jooga wuxuu ku yiri waa madaxweyne reegan oo 300 milyan xukumaba galabti golof uu ciyaaraye talooyinka dadka u dhiibo dalgeed garee ku yiri madaxweynaha dhibkaas waxa waa taladii qof u dhiibmay fikirkii asaa rabay inuu keeno isaga rabay inuu fuliyo talaabo kasta asaa rabay inuu qaado dawladdii asaa rabay inuu inta tago la soo xaajoodo delegation ka horreeya ma jiraan mid ka dambeeya ma jiro hadda inta dawladda uu tagay wuxuu kala hadlay wuxuu kuma noqoshooda cid taqaan haba yaraatee ma jirto intaa waxaan ku daraa dawlad goboleedii la soo shaqeeyay ee Puntland iyo Soomaaliland xataa taladii madaxweynuhu waxba kama siin taladii kor u hayaa keligii soo heystaa hadda kor waxaa leeyahay gabar afartan jir guursatay oo weli guursan iyadoo isla ciyaal dhalimaysid marka madaxweynuhu afartan jir ku dhashay cunugii xabadka intay ku qabsatay ee qof walba u diiday hooyada u diiday walaasheeda u diiday cid walba u diiday halkaas ay ku wasay ciidaha faylada xabadkeedu ku dhintay marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u hayaa xabadkay u saaranta isaga wata qof aqooniyaha mar inuu la tashado saxaafad mar inuu la tashado dadkii inuu soo dhaweeyo ma rabo dadkii soo dhisay banaanka cil ku wadaayeen gabigood kii oo wax siiyayne accessna waa u diida waa inay baawar garee waayo constituency-gooda waxba kama gooyaan koo wax u diidana banaanka u jooga madaxweynuhu odayaa tahay nin odayaa tahay talada dalka dhulka iska dhig
أنا وحنا كسينا تلا ولا التين ما تلا دهني لبسنا هدي برافد لقسينا هسي برافد هذا سي بنان كله قسينا تلا دول كسكنك وعكلوا الصهر ما دحويني وارون دين الإسلام كوات قان لكن مساجد تكيس تاكتين دتك وعد هو صادرينه عذال ربع إن لقوا عديو عذال ربع إن لقوا توسيو عذال ربع إن تصارون لقوا سيو عذال لقار ربع إن السيرة النبي الصحابين تنا دقيست لقار ربع عذال لقار ربع ولا دين تلا كسيانة دتك مساجد كوا عدين عبد القادر محمد CBA مقدشو.